بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونكسن إذا هانتين بعد ذلك نداوان يكون دقيسنا يو كسر دوادا برنامج كجونجار وعنا قال لنا حقوق كسر أحسن أرجع حسدا برنامج كانوا حنكو يقدونا الشبكة ذاك ترسان أرجع حسدا على الشباب وهاي بربريان هاي عليها أمانك لنهر جي جرسورك إذا ماذا قلب كسيدا الصومالية وحنسي قار برنامج كان أدل الساق دونا عنشور عثمان أبوكر أو كوبيا لباتن جرة أكون لشي الشباب لذا بها يا محمد علي بورو آذن أو عبد الحكيم مجلس أفكار شذا لو يغانو أنا أفريقيا لباتن جر كل شيء أما قال هذا باي دبو أكواس أو كجيس ما قال هذا مقدشة فلال قرب هذا أو سقوط جرو قرحية يدلل طبعا يا قدي ديسمبر سنة كي تجاي قرحي كده عي تياتر كقرنك يا أجار كتالا دلجير كده سون وحو فرون نقضي إن له هلا شبكة وين أو سما سنة سامنتا جوا على قرحينا يو يكينست جوا عسيس ميدام ياشي بابورتا قرحي هذا أي وطن وعين تاسو ديرا شبكة دن إن يفلون جيران والرق قادي لو استعماله أو لقوه رجارة يو بابور كلاسي لو لايادت كساران قاديد كاسي شبكة دن وحا اللفنة بروها عنشور عثمان أبوكر ومقعي ساف قرشدها لو يقاني أسد وكوبيا لبات جير آن ولقيس اسكول يدكسو قران طوانا ديغان لون عربية وكلية إنو أمدها لاغو ماما عد سيمية كده صورت بحوم بران عندنا أنا أول أنا مركزي حالي بحدا أسكت أقول جل جلانتي دكتور قران سكول منا ما أدري كان ما شاء الله مية اللي هاد مال الله يحلا ما أعرف سكول ما الله يحلا دكتور قران حاله الله يحلا ما دولت دو فرصت ما هو هيسا دلني يردن عن وحبران يعرق حسد حوق دوقة فايدة سنة يعني هنا يوم دكوا جمادان وزيرك ورفافين تي حكومة فدرالك الصومالية محمد عبد حير ماريا هيا كشة كان يفرص لها الدولة دوها يسعد لينتان نظام كي وحبر الشدة يعني ما كي هيدها الدولة دو حقا دا وحبا قاري لكن حد الدولة الصومالية ما انت جرتا وحبضا اي قباتي وحبضا اي كقباتي هرمارين تدان ليرادة الصومالية يسيدي سيدات شاكتي وحبر الشدة يبوهن لها وهبال ميلا بدن ودلك او وحبرشو فورمالا او فيعن كما جرتو وانا ميلها اي حقوق النبديد كاي ارقق حسدو اي دل يرتا كسو لقو يانو كسو سيران ميلها سوية وحي ارقق حسدو وقصو دونتين دل يرادي دين تي لفتي قيدي اي قصو دونتين بيان بي كشيغيان دين تا ايو لغان كسو باني امد الصوماليين لبادبا عشور يا ساحي بديس انت عيدتك عادقة او كلايان وحبرشا عما شقو اساقو سي تاكد وان ايو كلي جروه انتتك عسيدانو دا قبسان ايو ديقو دا داديو مانا لهاين بارتلمامي التوسا كلي قرشي سوحو ها انو وحدلو على شباب دادك قاركيز وحي كامن سيهين إن اي وحكو ديلان عما كو قرحيان قرشا له بارتلماميد لكن عنشور او ها هول فلويا اقوين ديلالك يا قرحيا دا مقدشو ايا كو دودا يا ان لو ديري جيرو كريان اي وح ديلان يوضو اي سن جيرين بارتلماميد رسميا مسكا صباحنا ورسواب بحتام ايش دالة قبتين وحلا سوا قرب عنك الوحو الله صلوات الله وسلام عليه هدي كو وح دادك كم بدا اما دك أرلاه كسرن يوحوي سقط عن قف مسلم أدل كيسة إلى هي دمانت نار تأيوك غريا قف كمسلم كا يكوت الشدين إن الدلان دراديس سدى أودت وح يكوت سيسا إن قارب مال إسكامبريو دبل إسكافرو دك سو إن إنسان لهين هدف دينات يهدف ونعكسن يهدف أمدات وجدد إليهن أم كلية إتاي وحلا خريبة إلى هنا ما أقول خريبات والرب يحول لي هاي ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها أرلاها في السهادينينا كدب مركان إصلاحيني كبعدي وليك هدادينينا حق درعه
oo hadduminina wixii dhisnaa oo halaynina halaynina wixii hagaagsana bu rabbil uzza ilayhi subhanahu wa ta'ala sida darted ilaahay oo laga been sheegayo islaamnimadii oo la xumeynayo arladii oo la fasaadinayo mu'miniin dad ah oo dhigooda u sanbanaaneen oo la iska leeynayo oo waliba mala lagu leeynayo armu ku jiri kara qof garanaysa lagu leeyn kara in qof la dilana waxay ka dhigan tahay in arlada oo dhan bini'aadanka saaran la dilo in qof la nooleeyay uga dhigan tahay in arlada oo dhan bini'aadanka saaran la nooleeyay oo kale min ajli dalika katabna cala bani israa'il أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا وحن قرني ريبن إسرائيل أننا شرع النوع قفكي دلا قف نف أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض نف بالغا سوق هذا حتى قالك قال لمن لو دلم هاي لكن وحن لو دليا قالك إنو يه قال محارب أو كل الديرية وحقاك كوه هيستو oo ku dulminayo oo dhibaato ku geysanayo kuwaan ku dulminaynin aayad kale ba ka soo aroray la yanaakum allah an alladheena lam yuqatilukum fi ad-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilay warada arbishada aan lahayn bartilmaameed rasmi ah ee u fuliya canshuur waxaa ka mid ahaa weerar ay ka sameeyeen cagaarka isbitaalka digfeer kaasoo ay ku qaadeen gaari hartoba oo maraya halkaas oo ay lahayd shirkadda dahabshiil waxaana weerarkaasi oo dhacay 15kii bishii 8aad ee sanadkii 2007 loo geystay hal qoys iyadoona weerarkaasi ku geeriyooday marxuum maxamed xasan cabdi cawad waxaana ku dhaawacmay mustaf xasan cabdi cawad xabiiro xasan cabdi cawad cabdulaahi cabdirasaaq boosi khaalid maxamed cadare iyo cabdiraxmaan axmed xigaal oo dhammaantood hal qoys ahaa isguuskan oo digfeer hortiisa dhinacan banaadir marka laga imaado digfeer markaa ka baxdo oo meeshaan carwooyinkan intaa la gaaray kasoo kale isguuskii yaro meesha anaga saan ugu leexanay gaari hartoba gaari hartoba gacan la anaga hore imaadanyo tan iyo waaweyn waay tan ku nasiirtan aan dhaaniyo tan malagafaan waa tan iyo waa lagu jiraa maanta tana anaga hor imaaday marka waa ku bilownay waa ku shubnaadiye ninkii baad hal qasna ku ridi waa ka cararna marka markaas ka baxsanay waraayay waa shaqadu waa galay ma gashanaa soo baxa waa iska baxnay marka meelaha siimay inuu sabac u rahay ni waxba mad qaban nimni caruurood na ka dhigtaan udhaaniya maan ma yaro liid iskii socod aada eber ka dhigtaan udhaaniya waxaan dhan asma goor wuxuu dhahay marka anaa gaari bensel aada aragtaan marba ku qabsada udhaaniya hadu waxaa dhan niyo shaqadada noo dirinaya mafahan ma aada malin adaa iskale war hay waxa dhimale hadda soobax soobax waa qarib ndeen umadda canshuur abuukar cusmaan asad waxa uu weerar kale aan lahayn bartilmaameed la beegsaday gaari maraya agaarka isgooyska via roma markay taariikhdu ahay 30kii bishii 9aad sanadkii 2007 oo ay ku geeriyoodeen marxuumad canab cabdulaahi xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka iyo marxuum axmed jaamac xirsi oo ay dhashay batuulo sheekh axmed gabale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka gaariga ay rasaasta ku fureen waxa uu ahaa saarif uu sheegay inuu la muuqatay inuu saaran yahay qof mas-uul ah sidaasna ay ku bartilmaameedsadeen gaari saarif oo baraad camal loo malay uul samaa aragnay waray kan ku qabsan kan ku qabsanaa ah adigii barxadda yaasiin maal dhamaaban agaarkan ceelgaabta meel dhowaad ay joognaadi marka waa dabakan isguuska fiirama ku galnayba waa mugi meelo waa dabakan horta abaar inaga horeys baash waa ka daba sheel reysan waa ka daba tagni isgu isku markaa saan isu leexanaysii leex is dhaysa waa ku shumnay markaa ku shumnay in loo kala asal dhigni isla marnimo wadi waa shaqada waa galnay waa qasqad ku jir maantaas adi qadku iski jiri wax badda waxaanu ma maqlay waa waa gashay ma waa ay kaar mash waa kaar ni isla marnimo isku baxsan ay toos subax markaan ma kasoo daayo sidii u baahnaaday marka u tagnay un baa niyowen naagta habar iyo wiilkeeda ku dhintay miyuu dhahay habar iyo darawal waxaanu casan oo sheegay canshuur markii uu weeraradan dhowrka ka fuliyay muqdisho waxay uga dhigeen kooxdu inuu yahay nin guuleysto oo ay tahay in la dalacsiiyo waxayna u wareejiyeen sahanka goobaha la qarxinayo iyo caawinta ismiidaamiyaasha marka daba anaga waa laga wareejiyey marka anu cabdiraxmaankii nin ka sarreeyo iyo amiirkiisa ayaa ii imaaday isagii ii watay marka doctor doctor ka qabaysay marka ninkii liidahay sidoo marka doctorkii baa ay imaaday marka ninkan uu sheegay ninkan amiirkeena waa u dhahay marka halkaas waxa uu dhahay waa
hawshii ugu horeysay oo qabtayna waxay ahayd weerarkii argagixisanimada lagu qaaday hoteelka naasahab lotu kaas oo uu soo tusay ismiidaamyaha iyo naftood qarabayaasha loogu tala galay qaraxa kadibina hoteelka galaan gaari birmidii iyo gaari baraada ahayn albaabka lagu furay gaari birmidii oo qamaasiinta saarayeen oo maxay ninkii qamaasiinta aanay u wado iyo gaari aan baraada ahayn soo baxnay ninkan soo baxnay meelahaas ayay bacaadka imaanay xoogaa wax yar ku nasanay marka dambe waa ka soo daynay marka kale waqti galab amar ka soo baxnay soo soconay magaalada sidii ku soo galnay marka sidoo kale wadadaas kora marnay oo wadnaha xagga afarta jiina ka soo leexanay intaa ka soo galnay marka marka meesha oo taalada agteeda meelahaas uu istaagaanay marka uu istaagay ninkaan nin soo dhaafay ku kiciyay marka albaabka markii baasha dhacday waa soo sheelray anina qamaasiinta ilidda ku daadinyo ilidda markaa ku daadiyey bay galeen marka markay galeen ani markaa go-aankii wuxuu ahaa lasoo sharaxay macnaha markii qamaasiinta dejiyey inaan meesha ka laabto cabaar meelahaas kusoo boboojay oo gurmadkii iyo waxaas markay yimaadaan aan haddana ku soo laabto isku qorxay aan toos u baxa adigi aa ku qoran adigi markaasaa dhaaniya qamaasiinta markaa daadiyey marka anigu gaarigi waa istakaatiye wuu socon waaye qashin gaarigii manaa aan wataani wuu socon waaye niyo marshado inyatar leh ku soconaa bismi hore maba hore dhan waa diidib qaj rag iga degeen xabadi waa socdaa baashi waa iskula sameysa adiga gaarigii wuu socon waaye doctorka ku dhufta doctor anigu rag baashi waa socotaan dhan ninkan soo diriyo nahagaayga waa amiirkeena anigu baashi waa socotaan dhan niyo fahmi raggiina meesha way galeen an gaarigu iga hallaaga wuu socon lahay ilida iska jooga marka meeshaana isagay sugaa dhaaniya waa cabdibili ugu horey ugu maalan ku qabsana rasmiya waxuu dhaaniya gaari ka soo degniyo gaari ka soo meesha ciidana jooniya maa lee qabta oradii soo degniyo maba ku qornayna soo deg adiga gaarigii marka inyatara waxyar uga qaada inyatar soo ugu socda adiga banaanka u bixiya xagga geeyey meesha adiga taalada agteeda maaragtay meeshaa geeyey meesha marka geeyey fatak waa ka degay marka ka sii dayday sidii martii ay ku dhammaatay uu baxsaday halkaas kuma ekaan dhagarta uu shacabka u maleegaya canshuur ee waxa uu sahmin iyo tusidba ku lahaa weerare dhowra oo ay ka mid ahaayeen weerarkii lala beegsaday xarunta degmada howlwadaag hotel saxafi dhammaan qaraxyadaas waxa uu ku lahaa inuu soo wado qofkii isqarxin lahaa uu soo tuso meesha uu isku qarxinayo kadibna uu soo wado gaariga uu isku qarxin lahaa uuna keeno meesha bartilmaameedka waa kooxda kuna wareejiyo ismiidaamiyaha mid telefon ku hadlay saa dareema meelo kore laga soo wacno waa telefon ku hadlay video telefon video ku hadlay macnaha saa dhaa ni warni magaalada gadaasha waa dhisan tadii maxaa ogeed meeshaan iskuulkan gadaasha la dhisay degmadii howlwadaag waatana caan soo dhaa degmada telefon ku qabana arkano ninkan inta hadaa fiiri meesha telefon ka tagaa fiiri waa arkay meel baabuur yeelana dad fadhiyaan iyo waxba arkano ilaa waatana miya meesha waa ku leexday marka goolad yar ahayd meesha adii goolad yar la noqday waa arkay meesha dad hor fadhiyaan ciidan yara hor fadhiyay iyo xeeda dhan waa arkay qaabkii u dhisan bay iyo waa arkay marka aad meesha waa helay waa si fiican oo fiirsaday waa ka dhargay waa soo baxnay markaa gaariga soo qaadanay gaari baraade soo qaadanay waa ka soo daynay meeshaan imaadnay marka meesha soo dhabaadi oo meesha degmada ii muuqato ana saakiyay waa taasaan ya gaari baraade ugu taana cunug layaali aa layaali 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 marka daba maxay ahayd ninka la yidhaahdo marka meesha soo dhabaanay saa soo gaarnay waa ka deganay ninkaan wishiisa qabsado ku kiciyay waa iska baxay sidii aan ku laabtay marka maba doonayaane inaynuu dowladaano durduran jiray kuwii da
dana hooda samaysan jiray wii digeena durduran jiray wii dana hooda samaysan jiray aynu dagaale kadigtoona dadka dadka yago aynu dagaale kadigtoona dadka dadka saaf mataqaan way dhaawartay saaf yaa waa qaan dhaawaa waa dal mar ma laas markaa iska mar jir waa qoralkiisii wixii iska arkay waa iska sidii iski aqoonsan markaa waa qaanan way dalkaas inuu tag in iridiisa dhinacaan oo wadada ma aha dhinacaas kale aa laga soo galaa wadada elboorka waxa hore loo qaada saas markaa la soo wareegto aa la soo galaa iridiisa soo arag ee si fiican soo fiir waa anuu waxaan wadaa yarka dhinaca albaabka xagga soo galaa dalxaw dhaa albaabka dhinacaas ka soo galaa oo iridda ginjaalka weyn boorti ka soo galaa aan wadaa maxay ahayd ilgacsan wuxuu wadaa ninkan oo dhinaca wadada xaggeeda ka duminaayo ninkan iqmaasiintu gaari uu wadaasan mahadyara sidii aan ku nimaadnay marka sidii aan kusoo galnay maxay ahayd aan dhinacana ka soo wareegtay jimca ma ahayd ma xasuustan jimca inay ahayd qiyaas aleeg markaas adii maxay ahayd ninka layidhaahdo aniga dhinacan oo saana ugu wareegtay wadada dhinaca elboorka wax yar hor u qaaday kan wax yar ku socday ugu degay ka degay sa arkii waa kana gal markaas saas u degayay tiya dhacday oo samarnimo gugac firkeeda naqaadi tigaata tiya dhacday adiga oo dhinacaas kale oo ilkacaas waday mar horo ka degay waa gugacday markii gugacday ana marka baashaan kala ogaa ma ogtahay tana waxay nin dhiiga ay adduun meeshaan dad wada duday soo galno markaas degay luuq yar meeshaan asal dhiig marka midaan kale ugu soo aadintaa ma ogtahay dii gugac waxaas dhaa marka inaan ordo dhinacaan nacaan nambar afar xageesa maya kaas kale miyuu kacaaya midkan ana aan ka degay weli kican ma ogtahay haddaa orda kan yo ama ku gaara asal aadan meel luuqa galno luuq yara iska galay dadku aruurayaan iska galay nin meelahan xoogada dhiig wax ka gargaareen noo soo galay marka meesha markaa iska galay adiga waadaad waa yar daad or ka dharra waxaan iyo meeshaan ma dhaceysa ay tahay waa ka baxay meesha ka baxay mid meeshaan waray bixin oo meesha maanta adiga waa la isdilo mid yar meesha joog waray bixin warkaa kaale hadasan waan ma tagaa aniga meeshaan waa ka baxay iska caalamkaas ilaahay lama socdee adduun dhan la fujin rabaa war maayo markaasa saas marka usii ka caybaniyo baashana aa baxdaan ku dhaa iidan waa gugacday xabadii asqabsatay marka iqmaasiinta soo galeen markaan waa gugacday aslay baasha adigo asqabsatanio waa iska baxsa saaab adiga waa sidiiyaan ku laabtay marka dambe hooshtii sidiiyaan googabeyn adiga janaalaas ayaa noqon markaa qarixii ugu dambeeyaa lagu soo qabtay canshuur waxa uu sheegay in qorshahoodu uu ahaa inay ku burburiyaan tiyaatarka qaranka sidaan kusoo baxnay habeenkii meelahan adii subaxnimo la rabaa la dhabaa subaxnimo meelada wadooyinka intay xirxirihiin inaan galno waa aan la rabaa waa saas miyaa diyaar waay aan soo baxnay markaan subaxnimo sida kusoo galnay marka halani naanna waa horumaraya kow jaranjaro meesha jaranjaro ay leedahay oo dhabaa horta ma gudbi kara jaranjarada iyo waxa dhan nano inuu dumiyaa la rabaa maaa nano markuu dumiye ninkan oo qayb dhan ay u dunta wixii soo hara cabdixakiin aan ku cibaadaysta u dhano waxaas diyaar waay soo markaan soo baxnay markaan ninkan meesha ana marka waxaan ugu degad taalada markaan meeshaan maarata barxadan yar oo maxay ahayd barxadan yar oo meesha taalada meesha gaari hadda uu ka qarxi doono meesha marka imaada waa ka degay ani ninkaa marka tan marka ilaa tan ka dhaceysa meesha ku sugaa asaga meesha u taagnaana meesha u taagnaana markay gugacdo tan ay gugacdo kusoo sheelareysana marka ninkaa markii markaan meesha imaadno oo aan ka degan rabo ninkaan wuxuu dhahay saaxiib ana bis waa unaxnaya baasha cabdixakiin waa cabsaday marka oo diid baasha waxuu dhahay aan baashaan kuma jiro dhahay nimfaan da'ga sii ulaada ku tala ma gaariga celi ama saartiya waan soo baxan labadii maalmood kadib waan soo baxan waxaan soo aadnay marka haween hooshan oo waxaan dhahay inaan meeshaan la gala soo aadnay maalin jimcaha ayaa ahayd marka kadib waan soo baxnay jimcadii lix saameelahaasaan soo baxnay
dhaxdan ku soo jirnay waxaan lahay maalintii habeenkii dhaxdan soo saaxnay kadib waxa weeyaan waa hooshii saasa waxaan lahay doorka afar saameynas ku dhacday kadib markii meeshii oo imaanay oo loo dhowaay waxa weeyaan waan ku yiri saa waan meeshan ma gali kara waxa weeyaan saasa uga waan u sheegay anigana meeshan ma gali kara waxa weeyaan saasa ku yiri saas markii u dhahay waayahay uu yiri marka isagana waa gudbiyay waa gudbiyay isagana markii isagana gudbiyay isagaga soo laabta nin uu yiri meesha iska dhegan baa marka isaga degan uu yiri marka waa ninkii cumraan waa horay ninka saan uu leeyahay waa niyo saan uu leeyahay war gaarigi meesha dhigi kasoo tag waa niyo isan gaarigi meesha dhigi ka tag gaarigi marka meesha horta soo kalifiri u dhama ka hor soo kalifiri niyo soo laabu u dhay markaan waa ilaa kala laabta wax u dhay niyo gaarigi meelahaas niyo meel iska meel fiican dhigo gaarigi niyo meel la dhigo dhaadiyo kasoo tag kadale qaraxan ay canshuur iyo cabdixakiin qaybta ka ahaayeen ee la doonayo in lagu burburiyo tiyaatarka qaranka waxaa ku dhintay 72 qofood oo ka mid ahaa wariye cawil daahir salaad waxaana ku dhaawacmay qaraxaasi 55 qofood iyadoo isla maalinkaas la qabtay canshuur iyo cabdixakiin iyagoo ka degaya gaari saaraf madow ah oo ay dhigeen taalada daljirka daasoon waxaana gaarigaasi labaad oo qarxay markii dambe ku dhintay marxuumiin ay ka mid yihiin marxuum faysal salaad samow marxuum axmed maxamed yuusuf oo labaduba macalimiin ka ahaa iskoolka yaasiin cismaan dadkan la laynaayo oo guryaha lagu duminaayo oo masaajidda lagu laynaayo horteeda wiilasha yararka loo adeegsanaayo oo laleeyahay maaragtay nabadsugadu ka tirsan yahay dowladda u shaqeeya waa xildhibaan waay waa maaragtay yaa gaalaysay ku yidhi see ku gaalaysiisay usuu shee ku gaalaysiisay waxaa dhan waa owhaam ninka gaalka ah ninka ashahaato hadda seeftiis ka qoyan tahay dadka muslimiinta laynaayo oo ashahaatay shubha ka weynuu la keeni kara ma jiro oo sharc diintii ma xukumaya yacni iyo wax la mid ah ninkan maaragtay askari waaye waardiyey waa habeenkuu soo jeeda ummadda amnigeedu ilaalinaya waa murtad waa gaal dowladdu usha waxa usuulma waa wixii khawaarijta ay saxaabada ku yidhaahdeen saxaabadii diin ma hayso annagaa diintii kaga fiican qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadaynta runtii magaalada muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan dowladda soomaaliya waxay dhiiro gelinaysaa inay dhallinyarada ka midka kooxda al-shabaab isaga soo tagaan kooxdaasi dibna ula midoobaan shacabkooda ha qorshe ballaaran baa jira oo runtii waad og tahay in dowladdu dhallinyarada iyo dadka soomaaliyeed ee la khalday ee nidaamka argagixisada iyo shabaab ku dhex jira ficilada argagixisada ku dhex jira macal madaxdooda ayay cafis u fidisay cafiska waxaa la jira qorsho ballaaran oo sidaad sheegtay dadka ka soo baxa shabaab loogu samaynayo fursado ay noloshooda dib bulshada ugula midoobaan fursado waxbarasho fursado ay kaga qaybgelayaan hay-adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida ayaa loo sameeyey waad la socotaa dad badan oo madaxa oo meelo sare ka joogay ayaa shabaab ka soo noqday oo maanta nolol caadiya ku nool oo farxad leh bulshadooda la nool oo aan dil iyo geysanaynin iyo gumaad ay ummadooda ku hayaan aan samaynaynin I think inaanay qiil xataa u noqon karin qofku hadduu shaqo leeyahay inuu shabaab aado sababtoo ah shabaab option ma aha waxaanu ku ahayn wax future oo qofka uga soo baxaya ma jiro marka ugu horeysa aakhiradiisa iyo adduunkiisa ayuu ku seegayaa aakhiradiisu ku seegayaa adduunkiisu ku seegayaayo haddii aanu ficilada argagixisada ka soo noqon oo fursadda dowladdu siisay aanu qaadan wuxuu ku dambaynayaa inay ama iyagu dilaan ama gacanta ciidamada qalabka sida uu la dagaalamayo uu ku dhinto isaga oo dembiila isaga oo dilay walaalkii iyo hooyadii iyo adeerkii iyo abtigii isagoo dilay isagoo aakhiriyo adduunba ka gubtay ayuu haddana gacanta ciidamada qalabka sida ku dhiman doonaa marka mar walba fursad iyo option ma aha in la galo argagixisada iyo shabaab in la galo laakiin dowladdu qorsho ballaana bay u leedahay dhammaan dadkii ka soo noqday
أما واحد يكون شيران عيدا ماذا قلب كسيدة دب لو دقان عليي أما واحد يكون شيران هيدها الدولة دعية كشقيان أما حلال أنت كسر هي بيها يعني مركا دولة قرشة بلانا أو مدحوينها هي رئيس وزراء هي حكومة هي كل جي أنه كم ده يصير نهاي إن قف كي سدة عدا وق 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 توبات كنا نل الله أبورة بالشدة اللي جو علي سوى قيمة له أيه قرشة يصير دولة دين هان محاي كدغانتها قفك يسغسو تغي كوحدة على الشباب كان كسي جرانا محو اوغا دغان يهاي شريعة الإسلامك ومدة تن لباتكو ما يرا ميتك هادا ما انت أتكو هيسان لب اوغا وين مجرو إني فردقة كاكعان او كوفيتان كي كوفيان تي كجف جفتان اي هلو إسي سعلان بديار ويهين ولي وحي ديار إذين ليهين هادا توبات كنتان وتصول لاباتان إني إذين فران البابك ومد دينك أدا كم النقطان أنت مركب فرصده أي ولي باقي تهاي وإذا كو قصبانين وحيد ما أنت إذا أبهرين وإذا ذي كو أتكانين وضدي أتكب حلا هيدين ومدين أصول لابتا إلهي كيابا حداد دون إنسان سياسة إمام الله وضد أصل الله مره كوي أمره وضد أصله خير كمكينين حداد دون إنسان ديننا دين ت إلهي باكسه رجيدة وحات صمين إنسان عقلك سليم كاكسه رجيدة يعني بني آدم كوحا عرفته أقول حيسة أي كسه رجيدة سدى أودت دتكيني عمل قبل لها الشيطان هاوغشا قيسانينا او هاكوبا بينينا او كنو قليلين او عدو قودا داد او جلعسان او بالريتوال اللا بانايستو هاكادقينا انت هاد داد كوهيسان ماشا اد وحكو العلين ايسانا دان فرابادان بالوطي هاد دادو بدالي لهيدين ودن كسيبا وحلو وقبتا جودي قد كوب بحينيسان سيلو بربريايا اللو باب ايا وحفي عمال قبل لها ميل في عانا اينا تخصوا بمقاطان باسورة قل اهان لهيد هاد النفتيني ودو دارنتينو ايدي كيبا ازديليا داد كيني باد لين ايسان dalkii nibaad cad waxa weey ishe u gacan gelinaysan waxaad qabanaysan wax wadanka u daneenayo iyo muslimiintoona ma aha waxa la ogol yahay kitaab iyo sunna looga helay adilla ma aha waxa doontaan baa idinku isu akhriya sida darteed waxa idin furan waxa ay tahay intaad nooshihiin wali cidina kama qusin karto inaad ilaahay u laabataan alla uga toobad keeno soo laabta oo waxaad qaban kartaan wanaag u bedela oo xumaatadan aad waxa weey alla ugu been abuureynaysan oo kitaabkiisa uga been sheegaysan ka laabta oo ajiyaasha idin ka dambaysa بل أفر وحون وداء وكدو وانتي أدمرتين والله أعلم دين شيغي سمى جرتو إن أدهويو صوماليات أما ويل صوماليات أما قبر صوماليات وشنجر أما لحجر أدشن دين شيغي سمى جرتو إن أدويل صوماليات أما قبر صوماليات قرح كسو حرتي تيس قرحيان وحيو شقيان وادان قارة هدي دين تاسي نبكتاي كو إيجا مدح دواها يا قرح كسو حر لها أما عرورتو ذي كسو حالي لها معنى هذا وحاي طاي وحاي كشقيان وحاه دنقارة وحاي مشاركو قاتان إنه يومد صوماليات لايان إذن كنا وحاد اتاقنتين وحاد اصيحان ويسان إنه يومد صوماليات دفاع دان معنى هذا التاريخ دو لكن وحاي طاي وسند سند وقرن قرن وإلا سو أفجرا سي تاريخ دا سلو سو أفجرا مركب وإلا أوشا قيسان سي خورة سي دي خورة سي كدول ولكن هناك شباب Gushia barwa kada bugai gai
عنشور يا عبد الحكيم وعن متكون سجسوا تجين كوع على الشباب كونا جودة جرا فرال أرجع حسن ما وحى مرن حبك عدالة قرصور كإذا ماذا قلب كسيدة الصومالية دولة الصومالية وحي ترك دور جير وقيا بوهده لليارة كامد كاكوح ده للشباب إنا يساقه صوتاقان كوح ده سي لكن كوة ديدة الدلب كاسي يغو كامد كوح ده لغو قبطو أفلال أرقاق حسنمو وحي وجهة يان عدالة ده وقعان كو ديقل أفريكا سيدا هاتي يجير كواركتو شبكة ده كاميدة أو داد كاللين أيه وان وح تارق ده لحين وقفك كسوار بحادو أبيه يهي يهدو أديرك يهي يهدو ولالك يهي قرحين أيه أدل أيه وح مبادية عن لحين يقاركو ده كله يهين مركا عنو هول قلا ده قلل إنه وح أبشان ماليهين وطارق ماليهين وقفك سعودة إيه مهمو إيه أما سوماليات بان ديلينا meelaha qarqood sida ay ka sameeyeen qaraxyo saas oo kala bila intijaaha ay dad islaama oo sooman ay ku gumaadayaan masaajido dhexdood qof quraan akhrisanaya oo sumcad ku dilayaan qofka saas isagoo ficilada ku jira lagu qabto hadee waa inuu cadaaladda wajaho weey waxa la horgeynaya maxkamadaha dalka waxaana la marsiinaya ciqaabta uu sameeyay mid la mid ah ayaa la marsiin doonaa insha Allah ta'ala محكمة إذا ماذا قلب كسيدة الصومالية درجة إذا كوادا يالهور كان اللبادة إذا سنة تاريخ دو مركي هايد لحية طمانكي بشي اللباد إذا سنة كان وحين محكمة دو مالي كاسي دقي ستاكيس كإذا سنة ياشن يلو قدام بانتين قدومية محكمة درجة إذا كواد قاشان لسر حسن عالي نور شو تكود واقعي إلا محكمة دو حران تاي مركي لنا كيس كان لدقي سن دونو كدبنا محابيس وحا لو رجي حفسي قد حي مقديشو مانتا halka ay ku joojineyna dhageysiga kiiska la xariira labada eedaysane intaas ayaan ku ekeeyneyna maanta marka maxkamaddu waxay go'aamisay in markale dib la isugu soo laabto dhageysiga garmaqalka la xariira labada eedaysane ay garsoorka ayaan dib ka soo sheegi doono maalinta iyo waqtiga la isku soo laabanayo ama santii todobaadii bishii saddexaad 2019 ayaa mar kale la isugu soo laabtay maxkamadeynta shabakadii u sameysnay saaminta qaraaxyada iyo dilalka lagu fuliyo baabuurta waxaana maalinkaas uu gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad gaashaan la sare xasan cali nuur shuute koor akhriyay maxkamadda eeda loo haysto kooxdan amid mid kadibna waxa eedaysana kasta la weydiiyey waxa ka jira eedaas iyadoo sidoo kalena abuukaatayaashii difaaca ee eedaysanayaasha ay iyaguna doodooda halkaasii ka jeediyeen وجدوا أيد متك أيد سنياش كلا خو عنشور عثمان أبوكر إنا فاضمو أذن عثمان دواتين سدح جرة فرد شيء شبه لذا دحين لبو محمد علي بورو أذن إنا حاو أول مرسل شن إلا باتن جرة فرد شيء باي وحاسي وذا جرة لا إذا كوجو أيدنا يا إن أتك وذا ترسنتهين أركه أرره بيسن أولدك أو ذا قرن قرن دميس isla markaana aad u qaabilsan tihiin qaybta qaraaxyada eedaysana koowaad Canshuur Cismaan Abuukar Canshuur soo istaag Canshuur halkaan dhigiso soo si koowaad soo istaag eedaysana koowaad Canshuur Cismaan Abuukar waxa si gaar ah lagu eedeenayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab oo aad ka soo shaqeysay xilliyo kala duwan qaybaha kala ah jabhada weerarada baabuurta lagu fuliyo iyo keenista qaraaxyada ismiidaaminta ah oo aad haga u ahayd adigoo si gaar ah ugu eedeysan in aad fulisay falalka soo socda koow taariikhdu markay ahayd 19kii bishii 8aad 2017 waxaad weerar ku qaaday adiga iyo laba ruux oo kale gaari Hartobland Brussels ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo ah reer Xasan Cabdi Cawad oo kamid ah maamulka shirkadda dahabshiil kuwaas oo aad ku furteen rasaas tacshiirad ah uuna ku geeriyooday marxuum Xasan Cabdi Cawad kuna dhaawacmeen shan ruux oo kale oo ka mid ah qoyska maamulaha labo taariikhdu markay ahayd 27kii bishii 9aad 2017 isgooyska Fiore Roma ee degmada Xamarweyne waxaad ku weerarteen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kala ah marxuumad Canab Cabdullaahi Xaashi oo ahayd xogeyhii guud ee ururka haweenka qaranka labo marxuum Axmed Jaamac Hirsi oo ahaa wiil ay dhashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka gaarigaas oo aasna rasaas tacshiirad ah aad ku furteen ayna ku geeriyoodeen labada marxuum ee sare ku xusan saddex taariikhdu markay ahayd
sagaalkii bishii 11aad 2018 waxaad qayb ka ahayd qaraxii ka dhacay hotel Saxafi adigoo hoggaaminaya saddexdii baabuur ee qaraxyada ismidaaminta ahaa ee iyo weerarkii hubeysnaa uu ku nafwaayey cabdifitaax cabdirashiid ilqayte maamulihii hotel Saxafi iyo 31 qofood oo kale kuna dhaawacmeen 69 ruux oo shacab ah. Afar, sidoo kale taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 2018 waxaad ahayd abaabulihii qaraxyadii ka dhacay tiyaatarka qaranka halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux oo uu ka mid ahaa wariye Cawil Daahir Salaad kuna dhaawacmeen 55 qofood oo kale iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii aad uga degtay gaariga labaad ee saarufka ahaa taalada daljirka Daahsoon gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen 1 Faisal Salaad Samuel 2 Axmed Maxamed Yuusuf oo labaduba macalimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan. Sidoo kale canshuur waxaa lagugu eedeynayaa in aad shabaabka u qaabilsan tahay kaxaynta gaariga qaraxa iyo hagidda qofka isku qarxinaya. 13-kii bishii 3-aad 2019 ayaa haddana mar kale la dhageystay kiiska canshuur iyo Maxamed Cali iyadoo xafiiska xayiraanta maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay ku soo ogeen dembiyada loo haystay eedaysanayaashan. Waxaa sidoo kale maxkamadda hor keenay markhaatiyaal ay ka mid ahaayeen ciidamada amniga oo gacanta ku soo dhigay 22-kii Diseembar sannadkii hore iyagoo gacanta kula jira falalkooda gurucan ee waxqarxinta. Sidoo kalena waxaa maxaabiista mid loo weydiiyey ku lug lahaanshahooda arrintan. Ugu dambeyn 23-kii bishii 3-aad ee sannadkan ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya go'aan kama dambeysa ka gaareen dacwaddii la xiriirtay shabakadan, waxaana go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanay canshuur Cismaan Abuukar uu ka hor caddeeyey garsoorka in uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kana soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay weerarada lagu fuliyo baabuurta, asagoo qayb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-kii bishii 8-aad 2017 degmada Hodan lagula beegsaday gaari Hartob Langarusal ah oo ay saarayeen hal qoys oo uu ku geeriyooday hal ruux kuna dhaawacmeen 5 ka mid ah qoyskii gaariga saaraa. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu qayb ka ahaa weerar lagu qaaday gaari saaruf ah oo marayay isgooska Via Roma degmada Xamarweyne 27-kii bishii 9-aad 2017 oo ay ku geeriyoodeen 2 ruux ee saaraa gaariga. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu garsoorka u caddeeyey in uu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lala beegsaday 9-kii bishii 11-aad 2018 hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee ku qarxay 22-kii bishii 2018 agagaarka daljirka Daahsoon, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen 2 macalin oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cismaan. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Maxamed Cali Boorow Aadan uu ka hor bixiyey garsoorka hortiisa kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada, isaguna sahmiye ka ahaa qaraxii lagu weeraray degmada Hoolwadaag 2-kii bishii 9-aad 2018, sidoo kale eedaysanuhu wuxuu caddeeyey inuu qayb ka ahaa weerarkii 22-kii bishii 2018 lagu qaaday tiyaatarka qaranka ciidamada amniguna ay qabteen kadib markii uu ka degay gaariga labaad ee ku qarxay agagaarka daljirka Daahsoon. Markay dhageysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay dad shacab ah u sheegeen in 2 eedaysane ay ka degeen gaari ay dhigeen agagaarka daljirka Daahsoon, sidaasna ay ku qabteen intii ay wareysanayeenna uu qarxay gaarigii ay ka degeen, qaraxaas oo sababay dhimashada 3 ruux oo 2 ka mid ah ay ahaayeen macalimiin iskuul. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumentiyo ay ka mid yihiin caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha,
liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qarixii iyo weeraradii lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha. Sawirada muujinaya burburkii ka dhacay qaraxyada iyo weerarada lagu soo eedeeyey. Markay dhageysatay maxkamaddu doodii qareenada oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariiso loona eego sifaalaha dembiga fududeeyey maadaama ay yihiin dhallinyaro la maran habaabiyey. Sidaa darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in kow dembiile shabaab canshuur cismaan abuukar iyo dembiile shabaab maxamed cali boorow aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq. maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxay kiiska shabakadan gelisay waqti badan hubin, iyadoo darajooyinka maxkamadaha ciidamada qalabka sida si isku mid ay u dhageysteen kiiska ka dhanka labada eedaysana si loo gaaro hufnaan cadaaladeed. iyadoona maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Soomaaliya la hor keenay cadeymihii la xiriiray dacwadooda, waxaa sidoo kale halkaasi tagay qareenadii difaaca iyo eedaysanayaasha oo iyaguna doodooda mar kale ka jeediyey maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Soomaaliya. xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay soo saartay ayaa lagu qanci waayey. sidaa darteeda ayaa waxaa lasoo qaatay rafcaan ayaa lasoo qaatay ama abiil wax loo yaqaano ayaa lasoo qaatay. maanta ayaa ilaahay subxaanahu watacaala noo suurtageliyey in abiilkii aan u fariisano. kiiska sidaas ayuu ku gebagabaysan yahay. xukunkana dib ayaan ku soo sheegi doonaa. wabillaahi towfiiq. 20-kii bishii shanaad 2019 ayay xukunsanayaasha amar kale maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Soomaaliya ku riday xukun, kaasoo ay ku raacday xukunkii ay horey u riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya. ugu horeyn waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii muslimiinta ahaa lagu xasuuqay waddanka New Zealand. waxaan idhaahday dadku muslim yihiin, iyagaa waa muslimkii na ka dhigaya soomaalida ahaa, maxay ilaahay tacsiday tirayaan? shacabkii masaakiinta ahaa makal mukarama ugu dambeysay soo dhowr iyo 30 maalin ay ku dilin inta dhaawaca marka laga soo tago, shaamu soo boqolaal kuma dhimanin, tiyaatarka dadkan tumeeyo ku dhowsoo kuma dhimanin. dadkan soomaalida muslim ma aha miya? dhacdadaas foosha xun ee ka dhacday New Zealand waxaa nimankaas duulaanka ku qaaday masaajidda muslimiintu ku cibaadaysanaysay ee New Zealand ku yaala ay ku dhaqaaqeen waa xaqiiqda dhabta ah. haddii laga hadlayo masaajid, yaa masaajid dadka ku leyn jiray oo qarxin jiray weliba jumca? shaqal dad gacab, yaa masaajid salaad casar jumca isagoo rukuucsan dilay? isla jumca dhaweyto boosaaso masaajid bartankiiyaa ku dilay nin ugaas? dadka yaa masaajidka markuu gelaya ee ka baxaya laaya, iyadoo jumcooyin la tukanaya xamar masaajid ka mid a, yaa qarxiyey? iyaga ururkooda ma ahayn? waa wax dowlado iyo hay-ado waaweyn ay dhaqaale maskax iyo maal ku bixiyaan. hadday daacad ka tahay oo diin iyo ilaahay dartii ka tahay dad muslimi iyo dhiiggoodii inuu qaaliya, maxay iyagu masaajiddii iyo irdahoodii ugu laynayaan? maxay masaajidda jumcooyinka u qarxinayaan? maxay goobahoodii ganacsada iyo suuqyadoodii ugu baabiinaya u halaagayaan? waxaa ugu jiraa farrinta inaan iraahdo haddii ay ka tahay muslim dhiiggii inay ka danqanayaan oo dad muslimah oo la dilay oo dulmi lagu laayay ka xumaanayaan, dee xumaantu iyo ka danqashadu kow waxay ka bilaabataa intaadan cid kale uga gurmanin adiga dhibkaaga in laga nabadgalo. almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, inay noqdaan bay u baahan yihiin. guud ahaan barnaamijkeenni bandhigga xogaha daasoon ee argagixisada iyo marinkooda cadaaladeed waa naga intaa. tani intaan barnaamij midkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.